Cadaladii bay ku jirtaan, markaasaa ku ogaada weli kuma jirtaan, laakiin waa gelaysaan daqsi kana ka bacd waana sii diri kartaan marka. إمام صوب بحب عليه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. مرك أقول رئيسا سورد وهذا دمانتين خيارتا هل كان كوكولان تي كوكولان سن إنتي نسوق الشيء إنتي نسوق اللي دون تبع سورد وهذا وحالة تارين هاي لحدي في الدمو وقت ساعدة السويدن أولي أن تا سيديد بريق أفريكا ساعدة بريق أفريكا وحي نمان تا أبلان سنة هاي بوغ بلاي راهو ما صدي سنجوب أما سنجوب ولغو أروري ما صدي أبوان محمود عبد الله سنجوب أما سنجوب بوغاس وحا أروري oo hadda martay halkan inoogu ah oo inala jooga Maxamed Deeq Cabdi Madar Barkhadle oo ku magac dheer Haldhaan iyo nin kale oo aan hadda halkan inala joogin oo Cabdiraxmaan Shiine la yiraahdo waan maanta soo geli karayn halkan. Marka ugu horreysa waan idin soo wada dhoweynaya, waxaana si gaar ah usoo dhoweynayaa Maxamed Deeq. Maxamed Deeq, soo dhow. Waan dhowahay. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga ayaa dhammaan waad idin salaamayaa, Maxamed Xirsi Guuleed iyo Dalmar iyo Boderi iyo axsaabta kale ee khadka nagala socota. Soo dhawo. Aad baad mahadsantahay Maxamed. Marka ugu horreysa waa farxad weyn inaynu ku kulanno madal aqooneed mar labaad, inago oo muddo hadda 20 sano ka badan waqti ah aynu isugu nimi madal noocan oo kale ah oo ahayd inaynu bugaag daabacno. Aan anigu ahaa qofkii kula soo xiriiray anigoo ka wareysanaya meel aan ka daabaco buugaygii ugu horreeyey dumastarama laga dayey, isla markaana aad igu hagtay maktabad aniguna aan dad badan madbacad aan aniguna dad aad u fara badan oo kale ku hagay loodhan jiray farfaa transbook machine. Maanta waxaynu haynaa buug kale oo aad qortay, laakiin inta aanad buuggaa kala qorin buugaag dhowr ah ayaad soo saartay. Marka hadda bal 2 daqiiqo ma noogu dulmari kartaa buugaagtaada iyo weliba kuwii ugu dambeeyey hadda oo maarta adoo kanku soo gabagabeyn? Bismillah. Aad baad u mahadsantahay Maxamed. Waa runta aad baan xusuustaa adigoo aad dhalinyaro u ah suuqa qoraalkana ku cusub, mashaakilkuna uu naga haystay runtii 2 arrimood: madbacad jaban inaanu helo iyo dad wax iibsada oo Soomaali oo wax akhriya. Marka iyada ahayd forfatter book machine kuwa ugu jabnaa bay ahayd. Marka la fiiriyo bugaagta aan qoray aad bay u fara badan yihiin. Hadda waxaa ugu dambeeyey buuggan hadda Sengub ama Sengub oo ah maansooyinka oo keliya ee ila qoray Cabdiraxmaan Shiine Xaaji saaxiibkay. Waxaa isna ku horreeyey buuggii Qamaan Bulxan Gabyaagii Xikmadda oo isna 404 bog ahaa. Waxaa isna sanadkii 19-kii ku horreeyey kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Buugga aan ugu jeclahay buugaagtayda waa buuggii Tooga Sharciyeysan. Aan filayeen aad aragtay buuggii aan 1995 ka qoray markii igu horreysay Kenya aan tago, sida booliiska Kenya ay ula dhaqmayaan ummadda Soomaaliyeed markaan arkay oo tuuggii laga carari jiray ee booliiska loo carari jiray, adiga tuuggii baad booliiska ka wada cararaysaa. Markaasaa u eegay maa qoladani wallaahi waaba Tuuga Sharciyeysan. Waxaa jira maansadii guba
ogareen maxay u marka qoreen. hadaan inta kama gooyi ee geesinama gaagaxaba la yidhiye buugga tuuga sharciyeysan waxaan u malaynayaa in loo turjumay luqadda Swedishka saas miyay ahayd نيو لغة ولا معينة؟ ترجمي ها ولا ترجمي لكن لما دابعين اوكي ها ايوه ولا ترجمي ترجمي انجليش انا هاف نص بي هذا مريسا ان اوغاري ما هو حروب ويدي بها جيري بوقت كلا ان هذا سو قبان كره وحاكم ده حرم درن وبوقت شيخ حريرو ينك ان قري او مغا دهي رومتي او ده هذا دوري 32 جير وي هذا حرم درن دابا عادي 12 بان يعني هذا دابعي يدنا يان دو تصوب حضي إن مهدو أو دور قيبوت أها أما دعاني موغي بها إسنجري وان كغه هاد ليي إن وحن إتوبيا كآمن سنة معنى ويل ووغي حايل السلاسة دي لي بيهن حايل مريم باد دي لي إسنا شانسان ومليس سنة ووحدنا هذا هو حايل السلاسة وأحمار أها من جست ونن أدور هاي قرع على هاي إذا هذو يملس السنوي أو تكريها صدق هذوبة هل قد يدوم بين جودة من سنعين أو ربك هذا كن شو أنا والله مده أرمك والله مت مرك هذو ده بوجاك تيد وابطا لقى جيون يميني إن أنت عشان كسر كوبيا أنا ودي بيه مرك كنا المنطقة عندك هاي لأ ما نصدي سينجوب إن هذا كنا ما نصدي سينجوب باتري runtii arintaas magaca afka Soomaaliga ama ba carabka dadka Soomaalida waxa ku faafsan sangu oo dadku ay si shacbi ah u yiraahdaan waa sax maxaad adigu aad u dadkii u khilaaftay oo aad sangu ugu qortay buugga horta Soomaalida xilligan dambe joogtay konfurta ya dadku aad ugu badnaa ama qoyi ha laga yimaado ama galbeed ha laga yimaado ama bari ha laga yimaado caasimada Muqdisho la isugu yimid Muqdisho markii la isugu yimid dadka deegaanka degan ama shalaweynka galaya ama ruwayadaha galaya ama wax dhageysanayay dadkii iska reer magaalka ee dhalinyarada ahaa bay u badnaayeen inta badan reer miyigu tiyaatarada ma bay isaan jirin marka inta badan waxa aad ugu badan laaxinka aad ugu badan Soomaaliduna way laxni badan tahay aad hadda maasha Allah markaad waxa maasha Allah bay leeyeen nuun bay ku darsadaan dheeraad marka nuunkana dhib ku haysta hadda ka horba macaashir ka jeeday Soomaalidu kun faa'iido ku dhin qaando horanyo kismaanyo xunti nuunku aad buu ugu badan yahay meel Allah meel ka keenay la garanay marka waxaad arkaysaa kuwa hadda heesaya oo walaal muxuu ahaa ileena hawlka adduun hawlka ma dhamaato على الحكومة كان جاء يجو حالنا الكمية قانان مركا عين بيكون بدش هو هذا هي سي واحد كسر سيدا فرس بلال فرس كي يجو بلال وابو بلال سعيد بين مغلين مكت سيدا فرس بلال نقال حس كده بيقول لي معناها ده الغاف قدر كذا مش شو بيو وسيدا فرس بلال مركا لحن غاس بدن أما لحن كابدن إيه كتير عرب كوده اسمه سيس كا ya waxa u yimid ba sinta ba lagama isticmaalo comfort iyo deegaanadan kale marka jaa sangub ya u fududaatay san iyo sinna waa taqaanaayo de labada xaraf un baa u dhaxeeya laakiin xubnaha ay ku kala yaalaan way fog yihiin maxamuudna sanka kama gubneen sanka kama gubneen sintu ka gubnaa ilaaru waan warsaday Cabdiraxmaan Sheene Xaajina uu warsaday ilaa saddex wareysho oo kala duwan oo xataa fiidiyowgooda la hayo uu kaga hadlayaa rabaa oo naxariisto uu leeyahay sinta intaan ka gubtay yaan caruurto idin la idii war calaamadeedo kala yeesho oo uu sinti ka wada gubay markaas ay islaan aayadii intay aragtay bay waxay tiri aayadu hadda konfurto habareerta u yaqaanaan inaw laakiin waxaan dhahnaa aayada adeerka mid uu qabo aftiga mid uu qabo aabaha mid uu qabo marka islaan aayadii aba aragtay war waa maxay kan sin gubka bay tiri halkaas oo uga baxay marka singub oo waa sinta ee sanka ma ahayn soo dhawaa marka asalkii baad u noqotay aduu mar asalkii baan awaanka mar aan Jabuuti ku kulanay oo madal aan u joogay ana aan joogay ayaa dadku weydiiyeen waxaan ku dhahay magacaagu ma singub ba mise waa sangub marka wuxuu yiri waa sangub anigoo wareysiyada horena maqal marka laga yaabaa inuu marka laga yaabaa inuu maartay saa adduunku isaga dhawaaqdan isaga dhawaaqa uu jeeday wuu sheegay wuxuu dadka markay saa oo qabsadeen yaan anigiina
moogta beento haday soo noqnoqoto ninba hadda ka hor maxamed intuu been sheegay yeysay u socotay isaga u timid moogta markaase waxa dhacay ma maqashay maalimkaasi inuu dadku waxay sheegayaan arbay runta waxa marka lagu celceliyo ay been noqoto qofka saameyn bay ku yeelanaysaa tacarabkiisa la tegaya isagu wuu sheegay marka maxamuud rabbi ha u raxmo wuxuu yidhi dadkiiba carabkoodu bartay saasaan qaatay laakiin bahwadaagtii iyo degaanadii uu ka soo jeeday iyo qoysaska hoose kulli waxay qaateen in magacii asalka ahaa la soo celiyo oo singub laga dhigo. Aad baad umahadsantahay akhyaartiina ku jirta hadii su-aalaad qabtaan waad soo qori kartaan oo shaadkana waad ku qori kartaan gacantana waad taagi kartaan oo maaragtay zoomka haddaad kombyuutar kaga jirtaan waxaad ka geli kartaan qaybta oo kaledu ama qaybta reactionisku ay ku qoran tahay amaba participantka xagga hoose adaad gujisataan xagga sare ay ku qoran tahay gacanta in la taago marka waad soo taagi kartaan haddaad su-aal ama faallo aad markaa u qabtaan qoraaga haddii aad rabtaan waad soo qori kartaan faallooyinkiina waxaa dhinaca kale fadhiya muuse maxamuud ciise muuse dalmar oo inoo daadihin doona marka maarata su-aalahaas inoo kontrolaya markaas waad soo qori kartaan iyagana soo dhowow mar labaad maxamed buugga aad qortay ee aad ka qortay aad u bixisay maansadii singub muxuu hortu ka kooban yahay magaca waa aragnaa lakiin buugga in yar naga sii sawir yar naga sii hadda nama horyaalay maxamed aad baad u mahadsan tahay buugga saad og tahay afka soomaaligu rag badan oo aqoon u lehna hadda ay ku jiraan ama dhegaysan doonaan waxaa loo kala qaadaa tix iyo tiraab tixdana waa maanso iyo hees marka buuggan ama ereyga buugga aan iska idhaahdo dhallinyarada ayaan aada uga helay dhigana yiri dhigane aad baan run erey bixintaa uga helay inkastoo ay qoraagina dhaheen dhigaha iyo dhiganaha oo midda qoraaga waa iga gedmo weyday laakiin dhiganahan waxaa lagu uruuriyey oonu ku soo uruurinay maansooyinkii oo qura macnaha waa jiftadii waa geeraaradii iyo gabayadii waxaanu isleenahay marka haddii waxaan la isku wada daro laga gayoon maayo waxa aad u weyn buu noqonayaa ilaa 800 900 bog buu yuu gaaray marka waxaan u kala qaadnay kan oo ilaa 300 bog ah inaanu maansooyinka keliya aanu ka dhigno marka wax allaale wixii maanso aha aanu helay daabacaadan koowaad waxaa ku xigi doona marka haddaa isna diyaarsan hadda oo inaan un madbacadda aan u diro aanu doonayna hadduu rabbi idmo heesihii oo aan u kala qaadnay weliba xilliyo kala duwan marka haddaan buuggan usoo noqdo ama dhiganahan usoo noqdo waxaan u kala qaadnay ilaa dhowr cutub waxaanu ka dhignay kow xilligii hore iyo kacaankiisii markuu soo kacaamay xilligii dowladdii kacaanka wixii uu tiriyey iyo burburkii kadib wixii uu tiriyey saddexdaa markaan u kala qaadnay yaan laba silsiladood oo kalaan iyadana ku daray oo ah silsiladii deelay kaalintii uu ku lahaa iyo dhowr gabay ilaa 8 jiifto gabay aan odhanin 8 jiifto oo deelay ku jirtay oo aan isnidhi mucbay u ahaayeen oo ugu horreeyey tii gaariye allayaa raxma iyo hadraawi waxaan soo qaatay oo kale muxuu ahaa yamyam idaajaa waxaan soo qaatay oon soo qaadanay cabdidhuux waxaan soo qaadanay oo kale muxuu ahaa cumar cabdulaahi ciise fikad oo maxamuud walaalkii ahaa xasanganey marka maansooyinkaasaan iyagana silsilada kaalintii u kulahaa iyo iyadana meesha waan ku xusnay silsilad kale oo iyadana waxaa jirtay uun qolyahan absamaha dhexdooda ah oo aanay dad kale ku jirin oo 74 curatay annaga waxaanu bixinay wargubtaanyo oo u bilaabay allaha u naxariiste gaashaanla sare yuusuf maxamed sugaal yuusuf dheere oo ahaa raggii dagaalkii 77 kaalin weyn ku geystay gabyaana ahaa oo marka waxaa ku jiray silsilada allaha u naxariista isna dhimbil baa ku jiray doodaan baa ku jiray oo soo galay
waxaa ku jiray maxamuud maxamed fariin baa ku jiray, waxaa ku jiray fakid baa ku jiray, waxaa ku jiray cabdi sheekh biixi baa ku jiray isna, waxaa kaloo ku jiray ninkii la odhan jiray maxamed ciise ciise genay, ninkii la odhan jiray ahaa ninkii bilaabay folklore dansiga soomaalida iyo waaberi iyo waxaas oo dhanba, ninkii sameeyey heesihii moogtahay siraada iyo lahaa oo uu sangubna leeyahay ragga dooha ee uu leeyahay doodaan ragga dooha inay ciise la yihiin dumar u heeseeska, ninkaasoo dhowr jeer lagu weerarayay heesaha iyo kooxahan dhaansiga iyo cayaara dhaqanka soomaaliyeed waa beri uu sameeyey. Marka silsiladaana waan iyadana waan kusoo darray, marka intaasuu ka kooban yahay dhiganuhu. Si fiican, marka waa si fiican u fahmay labada silsiladood, silsiladii Deele iyo silsiladda Gubtahayn oo hadda iyo suugaantiisi ra suugaantiisan kale ee maasooyinka ah dabcan adiga dhahay si gaar baan iyaga u saaray riwaayadihii iyaga ma ku jiraan. Riwaayadaha waxaan ka soo qaadanay dhowr geeraar, qof baa aad u shanqaraya ma aqaan, dhowr codka ka xidha ama ha iska xidho, dhowr geeraar yaanu ka soo qaadanay oo aan isniri muhiim bay u ahaay iyo dhowr gabay oo riwaayadaha ku jiray. Waxaa ka mid ahayd hadda Xurriyo oo kale waxaan soo qaadanay annagoon ka raalli ahayn ninka degay rugteyni duqiyana ku guursaday timaheeda kale rogay dumaal uu rag leeyahay gardarada ku raadsaday haddaan la isku ruux bixin midkaan rubada laga jarin ragnima maxay tahay, iyo gudcurkii cadceedan isqabsaday hadalka gaagaaban oo gabaygaas isaguna muxuu ahaa ku jiray Xurriyo. waxaan kaloo iyadana soo qaadanay gabiga kale raalida sabooshe lixluhu sabansabdaynayo toddobaadahan sansaarada la helay toban la soo jeeda baashaan sokohaa laga degay iyaga sare jooga maxay noqon. Marka kuwii aanu isniri muhiim bay u yihiin oo gaaraaro nuuc leh oo Xurriyo ku jiray oo ku jiray muxuu ahaa waxay Xurriyo ku jireen maadis qaar baan kasoo qaadanay, waxaan kasoo qaadanay oo kale ninba tacabkii taloy kaamaal. Laakiin riwaayadaha wixii heese ku jiray dhiganahan heesaha ah yaanu kusoo ururinay oonu riwaayad aan cutubyada uga dhignay. waxaa kaloo iyadana jira hadda miiska noo saaran saddex riwaayadood oo qoran oo macal muxuu ahaa majaajiladii iyo hadalkii oo sidii loo qori jiray dee riwaayadda u qoran oo maadeys iyo Xurriyo iyo ninba tacabkii taloy kaamaal aan iraada afar muxuu ahaa ka hadal male ama abiil male, iyaguna gaargaar buugbuug bay u noqonayaan iyagu halkii riwaayadba buug bay noqonaysa haduu rabi. Marka qiyaasanada waxaa noo qiyaasan ilaa toban buug oo un wax soo saarkii sangub ah inay soo baxaan haduu rabibaxaan. Marka miya tusaalahan oo kale riwaayadahaas oo kale hadda saddex riwaayad baad noo magacowday oo idin diyaarsan ama qoran, laakiin maadaama maasooyinkiisa inta badan ay ku dhex jireen riwaayadihiisa qaar badan ay ku dhex jireen, waad ku xusteen marka waa xusiseen oo marka dee buugga dhexdiisa aad maraysaan waad ku xusteen riwaayad Ablaaye iyo gabigaas ku jira ama geeraarkaasi ilaa imisa riwaayadood buu lahaa agwaan niyahow? Hadda tirada kor kama haya laakiin waa wax soddon ka badan, soddon wax ka badan baanu yaanu dib qaarkood afartan bay gaarsiiyaan. Riwaayado badana waxaa jira untuu qoray oo hadda aan ku daba jirno weliba inaan helo oo aan la faafinin, iyo kuwa uu waagan dambe wuxuu haystay rekoord yar buu haystay Maxamuud nin da-ana wuu ahaa. waxyaalahu ilaahay ku badbaaday waxaa ka mid ah balwad ma lahayn sawqaad ma cuni jirin sigaarna ma cabi jirin Maxamuud Cabdullaahi. Marka intaasaa marka keentay in xusuus badan uu yeesho, waad ogtahiinoo wuxuu ahaa golo kafuul buu ahaa Maxamuud, wuxuu samayn jiray isaga oo riwaayadii la dhigayo hadda yuu tii kalena qori jiray, isbuuc bayba ku qaadan jirtay iyo maalmo, marka wuuna xifdin jiray xitaa dadka riwaayadda jilaya wuu daba istaagi jiray ama hoos buu kala jiray gaaraarku u sixi jiray waagan dambe. Laakiin dee caafimaadna ma jirin, gaabis buu noqday xagga xusuusta inuu wax ku duubto rekoor yar baa u yaallay codka ku duubi jiray oo waxa uu sameynayo uu ku duuban jiray. Marka kuwaana hadda iyagana waan raadis baan ugu jiraa
inaanu helno waanaan la xiriirnay qoyskiisa. sida aan hornaca buugga ka halacsaday waxaad sheegteen inuu afgaanku dabcan in badan oo kamid a suugaantiisa waynu ka warhaynay midkuwaas siyaasadda iyo dhaqanka iyo jacaylka iyo dhinacyadaas waynu ogeyn, laakiin waxaad ku xusan inuu tusaale ahaan suugaan kalena uu afgaanku leeyahay oo maaragtay caalamiga oo ka gudubsa soomaali arrimaha africa, buugga maxaa kaga xusan kuwa aadka magacaabi kartaa? Buuggan kan hadda maadaama uu yahay maansooyinkii keliya ma aanan ku soo qaadanin, waayo heesahay u badnaayeen kuwaas, laakiin maansooyin waxaa jira uu kaga hadlayay ka hortagga muxuu ahaa midab waxaan odhan lahaa faquuqida qabaa'ilada soomaaliyeed qaar ka mid ah hybsooca markuu ku jiraa. Laakiin africa marka la dhaho waxay aad u soo gelayaan dhiganaha heesaha heesihiisii ah bay aad u soo gelayaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su'aal kale oo muhiima buugga hadda nama hor yaallo, laakiin sideed buug u qortay? Waxaa jira qoraallo aad u fara badan oo laga qoray afgaano soomaaliyeed, kuwo dhintay oo hore iyo kuwo dhowaan soo dhawaaday oo dhowaan dhintay, iyo kuwo noolba, dad badan baa wax ka qoray. Weli way socotaa, waana wax la mahadiyo oo la amaano in markaa maarata wixii la dhexalreebi karo ummadda la dhexalreebo. Habase ahaatee, qoraalka inta badan dadka laga qoro, dadka ka qoray ma aha dad iyaga naqdisana ma aha oo dee kasoo horjeedo, waa la garan karaa qofka qofka kasoo horjeedo oo uu dhaliil usoo jeedinayo, laakiin waxaad moodaa inay way yihiin dhinaca kale dad isagii matalayo oo qofkii markaa maaragtay ammaantiisa iyo wanaagiisa uun ka sheekeynaya. Qofkuna dee wuxuu soo noolaa, waxaa laga yaabaa inuu 70 sano noolaa, bini aadanna ah, nolosha dhinacyo badan kasoo taabtay. Idinku adiga maxamed ahaan iyo saaxiibkaa buugga aad qorteen, buugga sideed u qorteen? Ma waxaad ammaantii afgaanka ayaad iyo waxsoosaarkiisii uunbaad ayaad markaa nagu jeclaysiinaysaan, mise afgaanka sooyaalkiisa oo dhan waad ka sheegaysaan? Maxamedow, horta aad baad u mahadsan tahay. Anigu dabeeciyan markaan wax qorayo, nin qof kale ama nin ha noqdo ama qof dumar ha noqdo, wax uu qoray oo wax kaga hadlay, horta waxba kagama sheego. Qorayaal badan baad arkaysaa oo odhanaya hebel baa saa yiri, laakiin sidaa ma ahayn, anu saasaa yiri. Waxaad moodaa inuu maqaal intuu qorayo uu qof wax kaga sheegayo. Waxaan kaloo iyadana qaatay anigu xikmaddii nabiyilaahi ciisa calayhi salaam isagii xertiisa oo isla socda, yaa waxay ku soo baxeen dhur waa bakhtiyey oo dee uraya xerta intay afka qabsatay yeedhaada uf uruxu qurmuuna. Nabiyilaahi ciisena wuxuu yidhi war ilka cadcada intuu ku fiicnaan buu ku ammaanay. Marka anigoo mid garaaca aan uma aqaano sidaydaba dhaqanna iyo ma aha, waxaan aqaanaa anigu qofka inta uu ku wanaagsan yahay yaa igu filan inaan horta wax ka sheego, oo qof aan iska kii difaaci karin oo dhintay. Abujahl buu yiri nabiga salaatullaahi wasalaamu calayhim, cikrimaha inagu soo socdee, Abujahl waxba haka sheegina. Sababtoo ah markaad qof dhintay wax ka sheegayso, kii dhintayna ma gaarayso, kii noolaana way dhaawacaysaa. Horta aniga markaan eego aakhiradayda, waxaanoo wax qoran oo taariikh oolaya, waxaa igu filan oo keli ah inta wanaagsan inaan sheego iyo say wax u dhacen inaan usoo gudbay. Hadda markaan wargubtaanyo ka hadlayo waa silsilad, markaan ka hadlayo deeleyda aan ka hadlayno iyadana waa silsilad, labadiiba waa soo tarxinaynaa, waa soo gudbinaynaa. Adigu intaad kala haadiso kii kula fiican qaado. Retod naas qaayatu laa tutrag bay carabtu dhahdaayo, bini aadanka oo la raali geliyo waa ujeeda aan la gaarin, marnaba dadka lagama ammaan helayo. Horta waa mid wey. Midda labaad anigu aan aaminsanahay waxa weeye horta in wax la qoraa fiican,
horta waxaan isagoo qof doona ha ahaado wuxuu doona ha ahaado dhaxalha inooga tagay nin maalmaalin la wadaaga raali ahaada annagoo meel wada fadhina yuu gabay soo qaatay cali dhuux nin baa soo qaatay nin kalaa soo booday markaas wuxuu yidhi diradiraal waxa kan buu ahaa waxaasoo dhahdeer maxaad ka rabtaa markaasuu wuxuu yidhi maya maya waxaan yidhi anigu dadkaan ugu jeclahay buu ku jiraa isaga iyo maxamed fiin soomaad fahmi sababtoo cali dhuux hadduusan gabaygii doqonkii ogaadeen hadoole laga qaata hadduusan bilaabin waxa suugaane qurux badan ee aanu dhaxalle ma aanaan dhaxalle maxamed fiinna haddii uusan soo gelin gabayga markuu cali ka xidhmay uusan albaabada u furmin lama heleen teeda kale labadaa ninba aniga meel weyn bay igaga yaalaano suugaan baanu wadaagnaa cid kastaana anigaa ka xiga ma aha inuu aan dhaho midna waa reer qansax midna waa reer qura oo reerka naga ma ah waxaan aaminsanahay qamaan oo abtir ahaan aad garanaysa deesaan isku nah iyo cali dhuux iyo salaan carabay aniga iyaga iska kaayi xigay iyaga annaga iska kaayi xigay aniguna labadaba ehel bay ii yihiin saddexdoodaba marka qof dhintay oan iska kaa difaaci karin in lagu wax laga sheego anigu ma haya ninkii boos u haya ha qorqoro iska xarxariqdo muxuu yidhi hore walaan wal ina buliba gola keen buu yidhi ninka iga guursaday ma fahmi marka ninkii mayd garaacaya cid kale isay u furan tahay kulle aniga qalinkayga ma aha aad baad umahadsan tahay kulle asxaabtana way su-aalaha way soo geli karaan waxaanse ku halkaas yani dabcan innaga inaga hadhan inaynu dadka mayd garaacno amaba aynu xumaan ka sheegno lakiin marka sooyaal qorayso oo qofkuna nolol 50 sano ah ummadda la soo qaatay oo qaar ay isku dhaceen iyo qaar ay iska soo horjeedeen iyo mawaaqif uu qaatay qaar uu ku saxsanaa iyo qaar ay ku qaldanaa ay jiri karayeen marka laga taariikhaynayo in intii marka sidimuldhuq keliyan laga dhigo sidii qof malagaho aan jooginba meel aan lagu qaldamin khaasatan anigu ka hadlayaa in shaksi qof sharaftiisa iyo shaksiyadiisa meel lagaga dhaco uma jeedin waa runtaa maxamedow waxay naga raallahaw annagu waxaanu eegnay maansooyinkii singubwe habdhaqankiisa kale ma aanaan ku mashquulin qof baa isoo weydiiyey daraad igu yidhi maraykanka arrin baa kaga dhacday ma qortay waxaan yidhi hadduu maanso ka sheego waa qoreynaa laakiin hadduusan maanso ku sheegin ma qorayno sababto anagu taariikh nololeedkiisa kama hadlayna waxaanu ka hadlaynaa maansooyin wiilkiisa marka la dilay maraykanka lagu dilay maansu ka tiray waan qoray maansaday marka waa ku daray marka hadday dadku raadinayeen taariikhdii sangub inaanu ka hadalo oo meelo badan wax ka eeg eegayaan dee iyagii jirtaa laakiin annagu maansooyinkiun baanu qoray tii qadhaadhayd iyo tii macaanayd labadaba waan soo dhignay meesha qofka isaga marka annagu waxaan u sahlay oo keliya inaan maansaday u keenno usoo ururino waxaan kaloo ku daray maxamedow raallahaw sharaxaad baan ku daray ma aana erayadaanu aad u sharaxnay dhacdooyinkaanu sharaxnay haddii tusaale lasoo qaato waxaa laga yaabaa in loo soo qaato muxuu ahaa maanso meel ku jirtay inuu tusaale ama mahmaah soo galo ama gabay kale ay la xiriirto hoos baanu ku sharaxnay marka asalka meesha laga keenay ujeedadii loo keenay si qofkani u fahmo waxaana say isugu xidhan yihiin soo dhow aad baad umahadsan tahay waa warcad aan idinka sooyaalkii abwaanka kamidan hadlayna waxaad ka hadlaysay suugaantiisa ama maansadiisa waxa gacanta taagay na soo dhexgelaya bodhar warsana soo dhow soo dhow aad baad umahadsantihiin cabdibashiir iyo qoraaga halda kor baan ka aqaana laakiin weligeen maanaan kulmin baan u malaynaya marka aad baan horta marka hore aan hambalyayo shaqo wanaagsan weeye singub allah u naxariistee waxa weeye waa tiir culus buu ahaa maktabad dhan buu ahaa marka hal buugoo laga qoray iyo hawshiis uma dhowa 10 buug baad hadda sheegtay macnaha laakiin singub ilaa 10 baa lagu falaqayn kara iyo ka badan marka horta hawl wanaagsan baad bilowdeen aan hambalyayo marka hore wax soo saarka wanaagsan marka xere waxaan doonayaa adiga iyo qoraaga kale oo hadda naga maqan buugan qoridiisa maxaa idinka maxaad idinku ku doorateen singu maxaa isku ahaydeen miyaad taariikh ahaan u daristeen miyaad cilmi baaris ku samayseen miyaad isgaranayseen oo waxbaad ka reebteen oo idinkaa ka duubay ma cilmi baaris guud baad ku ururiseen oo maaragtay dadaal idinku idin gaaray weeye
bal xoogaa yaro faahfaahi halkaa. aad baad u mahadsan tahay. Horta Sengub anigi iyo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aad baan uga weynahay horta, isagu waxaanu buug horu qoray, mar kana waa kiisii labaad weeyaan. Sengub ani markii iigu horreysay 86 bay ahayd, isagoo shax ku cayaaraya yoobsan, yaani anigoo ruwaayad wada aan qoray, ambala aqalkiisa muddo odhan jiray yaan u geeyey. Maalintaas ay igu horreysay aragti, marka aan hor istaago waxaan tiyaatarka ahayn, ku qoslay ruwaayaddaas aan qoray, muuqaalka lixaad baa hees ugu horreysay, intuu kor qoslay buu yidhi mataan ciideed, war dadku maadaa soo kiraystay buu yidhi, intaasoo dhan miyuu ku sugayaa. Markaasaan marka waxaan bilaabay inaan wax ka qoro ruwaayadihiisa, wuuna ii idmay, wuxuuna igu yiri waan wax ma qore, qor. Aan doonayay marka waxaan ku dayanayay Cabdulaahi Hanti Wadaag, oo aan filayo inuu ahaa ninkii qoray ruwaayadii Waraf iyo Shimbiro, War Usuma Hayaan. Halkaasaan ka qaatay hab qoraalka ruwaayadaha iyo sida loo qoro wax dramaha ah. Laakiin alla ma qadarino, qaxi bay wixii igaga kala firdheen. Waxaan la kulmay 92 haddana mar kale, qorbu igu yiri waana ka duubay waaga cajalada wax lagu duubayay, 94 baan haddana la kulmay. Waa markaan ka khalad saxay ahayd ruwaayadda Xurriyo ninkaya ha guursado. Cabdiraxmaan baa igaga dambeeyey oo Jabuuti ugu tegey, anigu dee 22 sano Maxamuud ma arag, Allah u naxariisto, inaanu taleefon ku wada hadalle mooyaane. Cabdiraxmaan oo Suudaan wax ku soo bartay ama markaa ka baranayay, ilaa 4-5 jeer buu la kulmay, Jabuuti ugu tegey oo wax ka duubeeyey oo la joogay oo hoygiisa u joogay oo subax kasta uu u kalahayay u soo adeegayo wiilkiisa ahaa, xog badan buu ka helay. Nin aan halkan ka xusayo, khayr Allaha siiyo, Abwaan Gabya Ustaad Quraa, Maxamed Cabdiqaadir Daawud Istaansa, yaa aniga iyo Cabdiraxmaan isku kaaya xidhay marka. Cabdiraxmaan ilaa hadda weli ismaana arag, haddana halkaasaanu ka wada shaqaynaynay. Cabdiraxmaan oo dhinaciisa u dadaalay iyo anigoo dhinacayga u dadaalay, markaasa waxaa noo soo baxday inaan sidan u kala qaybinno. Marka anigu marka hore waxaan u diyaariyey hees iyo maaso kulli waan isku wada dhexdaray, isaguna qayb qayb u diyaariyey. Markaasaa fikir aan noo soo baxday inaanu kala qaadno, oo sida hadda sheegayso 17 iyo ka badanba buug bay noqon karaane, xoogana aan isu geyno aanu kala qaadno. Xagga doorashada, Maxamuud Cabdulaahi oo baarka sare kaga jira suugaanta Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed, oo ku nin ahaa sidoo Abwaan Caws sheegay, oo aan waxba laga qorin, in dhaxa laga reebo. Marka tan iyo xilligaas bay igu jirtay anigii, marka waxaan ku wahsaday, waxaa la yidhi ninkii laba dhari kariyaa mid unbaa ka buri. Siyaasad baan galay, mar baan idhi madaxweynaha isu sharaxaya Soomaaliya, mar baan idhi madaxweynaha Jubbaland baan ahay, marba meel baan aaday. Marka waxaan ka mashquulayba qalinkii iyo qoraalkii. Marka waxaan isiloonayahw hadda waqtiguna waa socdaa, dadkuna wakaa way dhammaanayaan. Isagii markuu dhintay, Allah u naxariisto, yaan marka soo karaar qaatay oon iri Alla ilaah, waa in wax laga reeba. Taasaa nagu dhalisay. Xagga qabiilkana isku qabiil baan nahay, oo kii abtirka ma aha, waa maansada iyo suugaanta. Ninkaasuna waa nin adaba Cabdiraxmaan, oo wax qoro oo suugaanta jecel. Waan reebari isagu hadda, reeboosaasi weyn ninka wax la qoray. Aniguna dee suugaanta iyo maansadaan jeclahay. Marka maadaama uu yahay Sengub suugaanyahan ahaa, adeerkanu noqday, marka isku qabiil baana xagga qoraalka iyo suugaanta. Taasaa nagu dhalisay farshaxnimadiisii inaanu wax ka reebno. Dadka qaar baa su-aalna weydiiyey, boodhar oo yiraahda maxaa horey wax looga qori waayey, hadaawi waa laga qoray, hebel waa laga qoray. Waxaan idhaahdaa marka anugu intayda badan, wiil iyo gabar walaala israacay, iyagoo banaanka jooga iyo wiilkii kaleediyey. Markaasuu walaashii wuxuu ku yidhi, walaalay sideeda kaale u kaleedi. Markaasay tiri, walaalay isku sii uma naalo, qolada Hargeysa joogtay annagu isku sii uma naalo. Annagu 100 sanaan qaxaynay qoys ahaan markaan nahay, oo xaggan xaafadan kale hadda anagu dadka waadax u hadlaanahay, cidna ma ceebeeyo. Tan iyo dagaalkii daraawiista diyaaradaha lagu soo qaaday, ilaa hadda waan qaxayna. 4-6 baanu qaxnay, Itoobiya aan la dagaalamaynay, 7-7 baanu qaxnay, kadib baanu qaxaynay. Meel aan fadhiisano oo salka dhulka dhignay ma aanaa helin. Qolyahan laakiin Cabdibashiir iyo Hargeysa iyo Dalmar iyo qolyahan meelahan kale ka yimid, iyagu dee mana aanay qaxin,
ingiriiskana iyagaa ba la socdayba dhowr sideetankii bay laba sano kaxeen oo ayr bay haddana soo noqdeen soddon sanay degan yihiin marka qofku markuu xasiloon yahay waxbuu qori karaa oo suugaan buu qori karaa kanshuu helaya marka maxamuud cabdullaahi etoobiya suu oga soo kaxay isagoo sakaraado ku noqday mana uusan jeclayn hadday tiisa tahayna laguma aaseen etoobiya laguma aaseen sababto gumaysigu naxbaa nin halgamayuu ahaa soo dhowo aad baad umahadsantahay si fiican baad u faahfaahisay halka waxaan ku weydiinaya waxa weeye qofka sinkuba kala qofka wax ka qoraya waa wuxuu u baahan yahay isdiyaarin muddo dheera marka haddaad sideetamayadi haddaad kasoo bilowda waa isdiyaarin ku filan wey weliba macnaha aad waafi u ah weye marka waad ku mahadsantahay inaad taa faahfaahisay midda kale oo aan doonaya inaan su-aal kaa weydiinmayo laakiin waxaan doonayaa xoogaa inaan ku daro aragtidayda waa tii uu cabdibashiir ku weydiiyey ahayd baryahan waxaan ugu batay buuqta qofka qof nool ama qof dhintay kii la doonaba halaga qore dhowr arrimood baa jiro hadda caam noqday oo dadku badana ay u qabaan inay caadiba noqdeen mid waxa weeye qof walba qofka ku talaa wax ka qora oo u dhow qof sinkuba kalaho dadka u wada dhexeeyo dee ceel maawiya suugaaneed oo cid laga xigaa aysan jirin waxaa dhici karta in la yiraahdo wiilu adeer u yahay ama muxuu ahaa in adeerkiisunba wax ka qori kare cid kale qalin uma qaadi karto waxaasina meelay ku qoran yihiin ma jiraan iyo maaragtay sinkuboo kale iyo hadraawiyo kale dadkay ka dhexeeyaan ciddii kartideeda leh ee maaragtay cilmi baadhisteeda leh ee maaragtay kasoo bixi karta ee xaqeeda marin karta dee qalinka unbaa ka xiga wixii aad ehel iyo maaragtay iyo qofkii hadduu nool yahay aad weydiinaysa adigay kuu taallaayo su-aalaha kale sidaad kula soo baxayso arrinta kalena waxa weeye oo cabdibashiirna uu dhinac ka taabtay qofka marka taariikh nololeedkiisa la qorayo dhowr siyood baa loo qoraa mid waxa weeye inaad qofkii la tashato oo aad la saaxiibto oo la joogto ood dhaqankiisa aragto oo aad su-aalo badan weydiiso ood wax la cunto oo meel la joogto oo la safarto oo qofkaas micnaha aad keliya maahan wuxuu ku hadla ma qoray sida micnaha qofkao dhan baa tirsaysa oo qofkuna uu raalli kaaga yahay markaa midana waxa weye adoo qofka banaanka ka jooga baad waxaaga adigu cilmi baaridaada samaynaysaa wixii su-aala aad u baahatay ciddi ay kaaga jiraan baad kala soo baxaysaa qofkana inaad la tashan baaba laga yaaba mararka qaarkoodna waxaa dhacdaa qofka banaanka jooga inuu aad uga qalin wanaagsan yahay qofka gudaha ku jira baa dhacda laakiin waxaan ugu batay innaga hadda nooca taariikhda loo yaqaano hagiography baa la yirahda waa qof ammaan manaha qofkani kasoo qaad sinkuba kale marka wax laga qoray sinkub suugaan keliya tirin mayna fikrado waaweyn oo adduunka dhan caanka ah buu ku shaqaynayay midda gumayska diidka kamid a midda waxaa ka mida dagaalkii qaboobaa galbeedka iyo bariga baa ka mid a waxaa ka mida tii etoobiya iyo soomaaliya u dhexaysay waxaa ka mida tii soomaalinimada iyo qadiyadii weyneyd waxaa ka mida muxuu ahaa waxyaala tira badan dhaqanyaqaanna wuu ahaa waxyaalaha dhaqanka maaragtay aad buu macalin ugu ahaa marka qofkaas kale marka la qorayo sunguba wuxuu yiri hebel iyo hebel maasadaadan sidaas u tiriya keliya anfici mayso wixii falanqayn bay u baahan yihin waa fikrado waaweyn taa muxuu ka abaaray taa muxuu yiri taa maxay ku nusqaan ku tahay taasi maxay sidaan ku tahay taani maxay sidaan tahay taa muxuu ka iyay isaga mid yihiin iyay isku meel ku soo dhaceen hadraawi maxay wadaagaan xataa soomaalida keliya maana adduunkan xataa u barbar dhigaysa afrikada kale iyo wixii laga qoray iyo wixii ay tiriyaan muxuu kala haystaa waxaa dhici karta fikrado badan oo la haystaa gumaysi la dirirkii afrika oo dhan in sangub loogu yimaado hadraawina waa sidoo kale markaad maasadooda daristo waxaad arkaysaa wuxuu inaysan ahayn wax gurigooda keliya ka hadli mayaan marka falanqayn noocaasa oo maaragtay naqdin toosan ah dee qofka xumaanihiisa aan la qodqodaynin laakiin dee shaksiyadiisi iyo siduu fikirkan ku dhaliyey muxuu taa u qaatay hadda singubo kale waxaa la oran karaa maadaama uu ka yimid gobolka soomaalida ee etoobiya maaragtay hoos yimaada bilowgiisiba waxaa saameeyey gumaysi la dirirkii dhulka uu ka yimid ka jiray baa saameeyey taasi falanqayn aad u badan bay u baahan tahay muxuu ka haleelay maxaa ka runa maxaa ka dhaba
marka mid cabdibashiir ka hadlaya mid daaweeya ma ahan in qofka xumaanihiisa la qodqodo ka u hadlimi, wixii waa inay cilmi noqdaan oo la falanqeeya loo baahan yahay. Waa runta. Dalmarow, saad u dhageyso waa buug kale. Ha, waa tabta wey. Ha, macnaha marka la sheego hadda dhowr ruux baa wax ka qortay Sayid Maxamed aan idhaahdo, adigu laba qof oo kale, nin Barwaaqo la yidhaahdo iyo Awjaame Cumar Ciise, anigu kii saddexaad baan ahaa. Marka anigu meeshaan ka imanayo, fariinta qaabka loo xambaaraa lagu kala duwan yahay. Gabayoon buu qoriyay gooda, wuu isaga soo qabsaday ina Cabdilla Xasane, laakiin literature dhan buu ka hadlayay isagu, laakiin isagu halku dhe ka dhigtay. Marka waxaa la yidhahdaa boqor baa riyoodo wuxuu ku riyooday ilkihii oo ka daato hal ilagu soo xaray. Markaasuu wasiiradiisu yiri ii fasira. Wasiirka ugu dhowaa baa yiri boqorow, waan ka xumahay oo reerkiino dhan way dhammaanayaan, adigun baa soo xadhay. Kurkaa laga gooyo yiri. Nin kale yiri adigu fasir. Wuxuu yiri boqorow bishaaro, maxaa dhacay reerkiina adaagu cimri dheer. Fariintu waa isku mid, laakiin qaabka loo gudbiyey baa lagu kala duwanyahay iyo dhinaca laga istaagayo. Anigu hadda markaan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aan ka hadlayo, waxaan yidhi kumu ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Hoos baad ila dhegaysaa marka. Waxaan ka hadlayay deeqsinimadiisii, waxaan ka hadlayay afnimadiisii, wadaniyadiisii, waxaan ka hadlayay geesinimadiisii, waxaan ka hadlayay dagaal nacaybkiisii, waxaan maqabiilistuu ahaa, intaasoo dhan. Iyo inaan ka hadlo taariikhdii bilaaw ilaa dhammaad, labay kale noqonaysaa marka. Sidan hadda uu dalmar u fahfaahiyey raallaw xaal baan ka bixiyey, magacyada damiin baan ka ahay maalmaha ugu horeeya. Waa magac wanaagsan. Marka bordery waxay u baahan tahay marka inta buug kale la diyaariyo. Halka waxaaba iga soo baxay buug kaleba u baahan tahay oo la yidhaahdo Sangud iyo Afrika muxuu ka yidhi halgankiisi habdhaqankii buu kale noqonaysaa marka. Laakiin tan anagu waxaan nidhi oo keliya maansooyinkii Singu. Maansadaasoo hadday meel nala gasho waanu sharaxnay marka. Laakiin maansadun baa nahagaysa anaga. Hadday maansadaasu meel nala geli weydo waan ka gaabsanay marka. Waana daabacaadi koowaad. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba qof ma gafaano, nin keliya hadlayna dhul toogtay, midna ma gafo. Ninka keliya hadla waa laga daba dhahayn, wuxuu la mid yahay qof dhul toogtay. Dhul meeshaa rabto waad garanaysaa, la waayi maysa. Marka nin keliya hadlay ama nin keliya garnaqsaday, nin dhul garayba ma gafo. Marka daabacaadda koowaad waxaa ka maqnaan kara anagu saanu sanadaya hadda markaan soo saaro waxaan noqono waa 25%. Markaas waxay imaanaysaa daabacaadda labaad inaan 50% imaano. Daabacaadda saddexaad 75%. 75% haddaan qaadano waa saalix. 75% haddaan maansooyinka ku ururino waa saalix. Sharaxaad badan baa imaanaysa oo ma garatay. Marka waa qabyo qoraal baan idhaahdaa. Markii koowaad soo baxo, haddaan hadda aanu soo baxayn galabta halkan maynaan wada fadhinen, maynaan wada hadalleen. Talooyinka dhinac kasta ka imanaya nooma imaadeen. Marka isku dayayni weeyaan, insha allah waad arki doontaan hadduu rabbi idmo isagoo qoran. Markaasaaba su'aalo ka badan iyo dhaliilo ka badan iyo talooyin ka badan ana sideedaba waxaan aqaanaa. Maxamed wuu ogaa baan u maleeya buuggii shoor kurtiga, qofkii ugu horreeyay Soomaaliya qoray baan ahaa buugga. Sacab buu igu noqday, 5 sanaan qoray. Warqada wadataanka baabuurta. Marka buugga wadataanka baabuurta waa runta. Marka qof baa marka amaano waxaan yidhi amaanta waxaan ka jeclahay dhaliisha, sababtoo waxaan ku ammaannahay meesheeda weeyaane. Haddaad dhaliisho waan sasaxayaa. Qolada hadda aanu la joognay Swedishka maxay dhaheen, dhaliishu waa hadiyad. Aad baan ogahay maamahada. Marka markaad akhrisaan iyo waxyaalo badanna inoo soo baxayaan, annaguna dhinacaan ka istaagnay waa maansada qofnimadiisii maca.
maalsadii umaan dhinacka istaagnay, qofnimadiisiina waa in dhinac laga istaago, heesihii waa in dhinac laga istaago. Soo dhawo. Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, waa iga intaa had. Waa ka dhanta. Way idiin furan tahay khiyaartiina kale, haddii aad maaragtay wax su'aal ama wax faallaa aad u haysataan dhiganahaas iyo qoraaga labadaba. Waxa arrinta kale buugga, marka iminka buuggi meh kitaabkiina soo baxay oo halkuu inale xagee laga helaya? Ha, wuu soo baxay. Waxaanu hadda madbacadina wuu ka soo baxay in la raro, baa hadda yaa taalla, waana la rarayaa. Waxaan isleenahay aad ku dahfurtaan jigjiga, haddu rabbi magaalada jigjiga yaanu ku dahfuraynaa. Sababtaan u dooranayna waxa weeyaan, jigjiga waa xarun soomaali oo dhan u dhexeysa, shanta soomaaliyeed bay dhexda ugu jirtaa. Marka qofka Jabuuti waa looga iman karaa, Hargeysana waa looga iman karaa, Garoow waa looga iman karaa, Xabar baa looga iman karaa, marka meelo badan baa Gaarisa looga iman karaa. Waxaanu isleenahay marka maadaama akademiyihii afka soomaaliyeedna xarun ay ka dhigteen qoladii aga la baxday, inaanu aan jigjiga aanu ku daahfuro yaanu rajaynayna haddu rabbi. Aad mahadsan tahay. Dabcan waa sax weeye, halkaas aanu ku dhintay waan umalaynayaa, ku casayahay inkastoo yani dee meel kasta lagu soo daahfuraaba wadanku si wada dhow yahay oo ay meeshii kala tahay meesha lagu akhriyayaana ugu muhiimsan inuu gaaro. Haday cid kale wax su'aal ama faallo haysa, waqti yar baa inoo harsan, waqtiga aynu ugu talagalay inaan barnaamijkeena wadno. Waan idin soo dhamay dhoweynaya dhammaantiin. Waana soo qori kartaa qofkii doona oo su'aalaha uu soo qori karaa. Bismillah. Maxamed, may maqashiin? Aad iyo aad. Soo dhow. Macallimiinta, qorayaasha, ragga sharafta leh, waan idin wada salaamayaa. Haddaan soo galay oo waan idinla socday oo fatoorad baan eryayay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo walaalkay Yuusuf Xaaji Xasan Cabdibadar, ha, inaan maanta ismaqalo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxa kaloon aad ugu faraxsanahay nimayow inaad tihiinood ku dhegaysanaysiin ma ogin, laakiin caalamkao dhan baa tihiin sidaan qiyaasayo. Farxadda ugu weyni waxa weeyaan naxariis janno Ilaahay ha siiye Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sengub in maanta wax laga qoro oo ay tahay markii yacni bilow in yaroo ciddi ama irbad lagu taabtay. Waxaan dhegaysanayay Boodheri Warsame iyo laga yaaba in kaloo iga horreysayba inay sidaa u dhigeen. Lagama geyoon karo suugaantiisii, halabuurkiisii. Waxaan aad u dhegaysanayay Allah u naxariiste maalintu tii Ilaahay u timid u wafaaday, oo maxaan ku idhaahdaa aan dhegaysanayay Maxamed Aadan Dacar iyo dhowr oday. Runtii waan qiirooday, dhowr jeer baan ku celceshaday ninkaasi deeqsinimadii iyo abaalkii uu u lahaa dadka fanka, abaalkii uu u lahaa ee xaalad kastoo xumaata u maaragtay qarinayay, uu maaragtay baalasha ku hayay. Aad baan uga qiirooday. Waxaan aad uga qiirooday inaan aaskiisii u joogi waayay anigoo Itoobiya jooga. Information badan ma aanan helin, oo markii la aasayba anigoo Addis Ababa jooga aan maqlay. Naxariis janna Allah ha siiyo. Maxamed Deeqow, adiga iyo ninkaa kula shaqeeyeyna wax fiican baad qabateen, wax weyn baad qabateen, meel aan laga geyoon karin oo 10 sannadood oo soo socota. Aad maaragtay wax ka si walba uga dhergi kartaan baad haysiine. Meesha ummadda Soomaaliyeedna waad u faa'iideynaysiin, oo cilmi badan baa ku jira iyo doodo fara badan iyo af iyo murti aan la qiyaasi karayn baa ku jira. Kommentaarka un baan u soo galay. Walaalkay Maxamed Deeq, su'aalo uma hayo, mahadnaq. Xaabtoo dhan wada mahadnaqayo. Insha Allahu Ta'ala, aad baan idiin salaamayaa culima dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Sidoo kale waalaykum salaam. Waalaykum salaam. Waalaykum salaam. Cabdibashiiro, maxaa inoo haray waqtiga? 10 daqiiqo hadda. 10 daqiiqo.
بكسر دوادا سؤال هل ترى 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 هل in aanu hab ururina loo qoraan amti maansadiiba loo qoraya dhor beej bay qaadanaysa maansadii kale loo gudbaya inta badan sanadkii soo baxday iyo ujeedada ay soo baxday iyo hadii xitaa ma la yar gorfeyn lagu yar sameyn karo si qofka dhalinyarada ee xitaa af Soomaaliga ku adag yahay ama waayaha hore u joogay si uu fahan guud uga helo in waayada xurriya xurriyo kale ma kala tusaano ka dam soo qaato qofka wax xilliga soo baxday sidee ku soo baxday wacyiga bulshada saas ma qofki suu sawir dhalinyarada uga helo oo aanay noqon naamti maasa qeyrin aanay noqon marka sidee ayay qorayaasha imika ururinaya maasooyinka ragii hore ama dumarkii horeba sidee ayay u heli karaan hab ka yar ballaaran habkan ah ururinta oo gorfeyn ku yar jirto oo si dhalinyaradu ay u jeclaan karaan suugaanta iyo sawir fiican u geli karaan tusaale ahaan imika marku amba singu boo kala amba hadraawiyo kala ka sheekeynay koornayaan anagoo muqdisho joogna ama afgooyo joogna ayaa waxa sanagu dhacay magaas saasi dhacay ma qofki sawir qurux badan buu helayaa xitaa maansadii wiliga may loobays halkay imika maansadii oo qeyd waxa yaaba qofki erya badan oo xitaa ku culismay ku jiraan ay u liqi kari waayo oo yiraahdo waa tan waaqac kama hadlayso marka hab kaas deeba loo heli karaa marka een dal mar khare laa ku siiyo een ayaan dhawayn aan tumaad qoran een aan ooyo may waa wax sanay dibale een waa wali waan dhaqan ahmed ma waan sinin karana gacanta taa isra aan sirahay wada way ha okay een sanadkii hore aan u maleynaya yaa nin ganacsado Hargeysa jooga yaa ilaacad warsatay waxaan u maleynaya ukunta iyo waxa uu sameeyay digaag iyo eray aan aad uga helay wuxuu yiri anagu dhaqtar wuxuu ahaa xanaanada aan maleynaya oo shirkadda wax ku lahaa wuxuu yiri anagu wax soo saar karaan keenay digaagii oo caafimaad qaba meelaha laga doonin jiray laakiin ganacsatada kale aan gabtay ma ino sameeyaan warshado aanu kartoonadii lagu ridi jiray ukunta yaa aanu ku ridanno kartoonada dibadda ka dheemanaya marka wuxuu ninkaasu baaq u dirayaa intay rag kale isu tagaan ama rag ee doob isu tagaan inay intay warshad sameystaan ay kartoonadii ukunta lagu qaadi jiray ay soo saaraan waxaan ka wadaa marka anagu matnigii baanu qoray haddaa qof kale la helo uu sharaxo isaguna la kutubta waa la sharaxaa nin baa matni qoray هذا بخاري مركو قري فتح الباري ابن حجر الأصقلاني وشرحي مركا انت انا نو ما صدي سنقول مركا نقرا وطل مرو انت هذا هو قرن كا ولا تقطع شرح هذا مركا الله ما هو لا تقرح بدن بين نقول اذا بوك لو شرح هذا نقول يا وحلقة يا ماشي انك عارك يا مال انا هاي انا كعرفته ابو ما صدي كلا يدر انا هاي ستا وحويان وسوق عبنا ياي dadkii scholarka ama wax bartay wuxoodi way hareen xilliga tiriyeen baa la yaqaana laakiin qoladii askarta ahayd xasan ganay iyo sangub iyo muxuu ahaa ninkeen isoo qabide iyo dacar iyo laba haya laakiin yamyam iyo hadraawi iyo cabdiqays iyo maalinta hindiseen meel bay ku qoreen iyo gaariye iyo marka dadku markay scholar yihiin socitaalax iyo wuxuu qalin bay ku qoreeyeen oo ilaalinay kuwan way xifdinayeen maansa sidaan u maqlaysaa waxaad arkaysaa dhowr beed oo ka duwan oo maansada sanad kale markuu tiranayo haddana way ka duwan tahay marka ciladaana inagana wayna haysatay laakiin hadda waxna odhan lahaa bal horta marka hore bal waxa la ururiyo falanqaynta ifaaladu haddan bayso maansan tahay boodaro waxaan ka horreysinayaa bahda ninkaa ku qoran waan kugu xisinayaa maadaama hore waadash soo dhowo bahda walaa maqlaya aadiyad oo salaam alaykum wa alaykum salaam waad mahadsan tahay maxamed abdulshir soo arintan samaysay iyo halkan haddii runtii horta aad baan kugu mahadnaqay marka hore
waxweeyey qof wax qoray baa horta garanayaa hawsha kuu qaatay iyo waqtiga iyo inta ka qaatay inta kaa baxday inta aad maal iyo maanba iskugu geysay soo taa horta cidna kuguma ciddii kugu afagaadeysa iyadaa maa ku khaldama filaya anu saas leeyaa aragti ahaan aragtidaan isa keenaya haddaan soo noqono mawduucan aad ka hadashay runtii waa fiican yahay oo wanaagsan yahay laakiin saddex afeefood baan dhigato aan jeclahay horta inaan afeefta marka hore yaro sheega aad dhigatay oo su-aalo fara badan oo rabay maanta inaan ku weydiiyo bar awday tahore waxaad sheegtay afeef baad sheegtay waxaad soo qaatay isku si uma naalno intaad sheeka yaro ka sheekaysay oo aad taa sheegtay taas waa mid talabaad waxaad sheegtay inaad ku kooban tahay maansada oo aanad suuyaalkii maanta sanguanaad ugu gelin abwaanka ugelin lakiin aad maansadiisii ku kooban tahay saddexaad waxaad sheegtay in qax badan uu idinku habsaday aan dadka inteeda kale ku habsan inta labada dammaan dabeetina rabaa inaan maxaada in yar ka idhaahdo dabeetina su-aalaha yaan ku samaysanyi su-aasha kaad waxa weeye markaad leedahay qax badan baa ku habsaday waxaad sugaysaa aragtidii maxaa soomaalidu in badan ay ka biyo diido ahayd inay shan soomaaliyeed jireen inay maxaadee shantu maxaad ay kala degaan ahaayeen erya ay kala duwanayeen meelo kala duwan deganayeen maadaama aad sugtay sidaasi waxaad raacaysay markaad sayidka ka waramaysay inaad sayidka ka warantay oo maxaa ku jiray sayidku marka laga waramayo wuxuu ku jiray shanta mid kamidii ku jiray oo aan sangub ka mid ahayn sangub dhinaca etoobiyuha maxaa laakiin sayidku wuxuu ahaa dhinaca somaliland oo waa laba kala duwan mawduuca markaa maanta maxaade sayidka u geli mayn lakiin sha raxmaan markeeda iyadana inu geli intaa jeere maxaa haday ay uu dhibaato fara badan ku dhacday dadka etoobiya deganaa soomaalida ahaa gargaar fara badan waxay ka heleen inta badan taarikhda dib u raacdo haddaad eegto maxaa haday xilligaa hore afar iyo kontonkii haddaad aragto cidda la halgantay afar iyo lixdankii cidda maxaaley ay markii yimaadeen meesha deegaanaha soo degeen inta badan waa deegaanka imankaa somaliland oo xiriir ka dhexeeya iyagu uu ka duwan yahay shanta kale inta ka duwan aad buu ka duwan markaad eegto xataa dad ahaan intaasoo dhan markaad waxaa loo samayso adaba ku noqda weydiimahaygii kow ma waxaa jirtaa sagaalada haddakii silsiladii deele dadkaqaaqaatay waxa dhacday sagaalada atankii xilliga ay dhacayso dhibaato weyn baa jirtay oo gobolada baroo kale waa la gumaaday gobolada maxaamaanta somaliland way taagnaayeen hase yeeshee sangub markuu ka waramayo sangub oo loo tirinayay in maxaa aanu labadan isku darsamay midna ahayn ee ahaa maxaa takalaksoo dhoweynta dadkii lagu keenay uu ahaa ayaa waxaa jirtaa maasayiisa maruu ka waramayo isagu markuu sheegayo halka hore kule wada haysalaan filaya inta badan isagoo ka waramayo marka hore qofkii maxaa hade maansada deeleeda bilaabay isagu wuxuu leeyay deeleeda koowaad ninka furay dul darana wuu dig iyo dam leeyahy wuu diririg leeyahy dantan uu samaysto marka halkaas kusii wadaya xagga dhexe wuxuu kusii gebagabaynaya markuu ka waramaya isagu ka waramaya isagoo isxigsiinaya dowladdii meesha ka jirtay markaasi isxigsiinaya wuxuu leeyahy hadday maanta dumar tahay saddexda dalaaqood midna uma daayeen maxaa yeele waa doqon marka cidbuu iska xigsiinayaa uu ah si ahaan marka loo eego kaba xigtay isaga oo labadii isku darsamay ahaa anigu isagoo labadii isku darsamay midna kamid ahayn waa siyaasadoodii marka adiga ahaan maadaama aad hawshaa gashay oo runtii aad dadaalkeeda la timid oo aad samaysay maasana aad ku koobnaatay siyaasad marka ma maqnee adiga aragtay ahaan dhinacaaga inkastooo aadbaa ugu cudaanaya bugaan insha allah waan heli doonaa laakiin adigu arrimaha siyaasadda ee maansaysan ma siday ahaayeen baad uga warantay mise sidaad jecleyd aad baad u mahadsan tahay baxda yaa kuu qoran waa unaanays weeyaan hali ogolaadodhimale walaal fuaad soo dhow walaal dhimale su-aasha hore sayid maxamed
waxaa tiri xaggan ma uusan joogin. Horta taariikhda way yara kaa khaldan tahay. Dagaalkii ugu horreeyay Maxamed ee uu galo ma galen, waan dul maraya wax yar. Macnaha wuxuu wax shan Soomaaliyeed ma ahayn ilaa comfortable ilaa iyo waa Jabuuti inbusan gaadhin iyo Kenya mooyaane saddexdan kale oo dhan daraawish way fadhideen, ciidan bay kulahayd, xoog buu ugu lahaa. Marka horta taa waa inaad ogaataa Soomaaliland keliya ma uusan joogin, wardheer buu joogaa Darbilaa ilaa hadda qorax iyo qardahar bay ku taallaa. Marka beledweyne Qalcadda Aamin waad ogtahay dhul badan buu joogaa, taa iyada horta halkaasaan kaga hadhayaa. Sababtaan u soo qaadayna Soomaalidu si kastaba xaafad xaafad macnaha geographicala u kala degnaatee hal xaafad bay ku aroortahay. Nagan hadda Cabdibashiir oo hadda laga yaabaa inuu anigu xamar ku dhashay isnagu uu ciid iyo agagaarkeeda ku dhasho, haddana uun Hargeysa markaan tagno isagun baa iga xiga. Laakiin anigu xaafad ahaan baan ka waday reerkan inay ordayeene geographicala ahaan kaba aana wadin. Tansagu baa kuusoo hadhay ficlan anigu horta waa maansooyinka waxaan meesha keenay. Sangu ma ku saxsanaa inuu dowladda taageero mise uu ku khaldaraa? Horta iyadu ma oran karo anigu. Labadana aad leedahay labada isku biirayna kuma uusan jirin. Dee taana iyaduna muxuu ahaa ninka la yiraahdo ii soo qabo muxuu ahaa Dacar iyo Tukaale iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Ganay, kulli xuduuddan Itoobiya ka wada yimaadeen, iyaguna maansooyinka waa ku jireen, way ka hadlayeen. Kuwa Sangub la dhashay baa jiray oo la reer ahaa oo kasoo horjeeday fikirka isagu uu qabo. Marka taas raggii meesha jooga iyo dumarkii, Saade Cali baa dumarka ahayd, iyaga isugu filaa inaan halkaa isu dayno baa noo fiicano. Waxaan u malaynayaa hadday xaafad xaafad noqotana rag af leh oo dhinacan kale kasoo jeedayna waa jireen, rag afla oo dhinacan kale kasoo jeedayna waa jireen. De fikirka muxuu qaatay qof laguma eedeyn karo. Marka aragtidiisa oo la noqotay, marka waa uu dubaxna hadda xamar joogade markuu buulaxa uu tagana ooyaya marna xaggaa ka hadlayo kaloo meero weeyaan. Marka siyaasad qof uu qaatay isagii jirtaa, laakiin anigu waxaan ka hadlay maansada, waxaan soo qaatay Gaariya, waxaan soo qaatay Hadraawi, waxaan soo qaatay Sangud. Labadaba markaas ku kaasoo garab dhigo aduu kala bax marka taada, midna ku fiicnaato midna ku xumaato ama isugu mid ha ku noqoto. Laakiin meeshaan ka imanayaa waxay tahay kaalintee buu ku lahaa silsiladii deeleyda, muxuu ku darsaday, yuu u jawaabayay, yaa u jawaabayay? Wixii ereya ee loo baahday dhacdooyin ee sheeko lasoo qaadana waan soo qaadayaa. Laakiin sharaxaad dheer oo hoose sida hadday dalmar uu lahaa oo ma aanan u sii gudagelin. Waxaan filayaa inay intaas suufaadu ay kugu filan tahay. Waad mahadsan tahay, si fiican baad u jawaabtay. Waxa weeye waqtigiima aynu ballansanayno waynu hayaa, marka waxaan filayaa inaynu madalo kalena u baahannahay runta arrimaha siyaasadana oo waxda siyaasada in laga hadlo u baahantay, laakiin markeedeynu iyadana Mahadsanid Cabdibashiir. Mar kale arrin muhiim soo xasuustay baan doonayaa halda inaan xasuusiyo. Marka hore si aan ku hormaro, faalladii hadda u dambeysay waxay gelaysaa qaybta falanqaynta. Marka la falanqaynayo Sangub kumuu ahaa iyo suugaantiisu maxay ka tarjumaysay iyo xageebu ka imanaya iyo yuu la safnaa iyo yuu ka safnaa iyo taasi maxay saa ugu dhacday iyo marka la oranayo, taasi waa buugga kale oo hadda aynu sheegayna weeye. Marka mudanihii hadda soo jeediyeena waa arrin wanaagsan buuba keenay oo muxuu ahaa ruuxiisuna hadduu ka qayb qaadanayo inuu falanqaynta maaragtay dhankiisa maaragtay bal ama maqaal ha ka qoro ama buug dhanba ha ka dhigo ama kan hadda la qoray ruuxiisa muxuu ahaa matnigaas sharci ha saaro, waa arrin naga wada dhexaysa weeyo maaragtay doorkeeda qaadanaysa. Laakiin arrin muhiimaa jirto oo waa aan ka maqlay Sangub, aan ka maqlay ruuxiisa waxay ahayd
nin aad u wanaagsanayo isaguna dadka taariikhaha ururiya ah, qoraa weyn oo reer Jabuutiyan ahaa oo la oran jiray magaciiso saddexan si fiican uma aqaano, waan ka xumahay. May Riirash maahane, waxa weeye Saalax Carab. Saalax Carab, ha soo sada maahan Saalax Carab. Saalax Xaashi Carab, ha Saalax Xaashi Carab oo qaamuuska qoray. Sinkub hadda ka hor waxaan ka maqlay inuu Saalax Xaashi Carab la fariistay oo wax badan u yeeriyay. Saalax Xaashi Carab, ha baan ka maqlay hadda ka hor. Weliba wuxuu ku daray kombyuutarkiisa, aan ku ogaa intuu Jabuuti joogay inay aad u wada sheekaysteen. Marka kolley reer Saalax iyo maaragtay ehelkooda anigu cidna ka garanmayo, kolley arintaasi waxaa dhici karta in haddii la dabagalo waxuun ay maaragtay waxaa alaf lagu leeyahay inay halkaa ka iman karaan baa macquula, bal arintaana u tookay ayadan reer Saalax haddaad garanayso ama cid wax ka reebtay. Inay wada fariisteen buu sheegay oo wax badan maaragtay uu ka qoray. Maxamed Xirsow, haddaana idiga horeyn waxba kugu raajin maayo, hal yaroo erey laba erey oo kooban baan odhan lahaa, bale kama dhargeyno arrinkaasi isaga a maanta, haddaad iga ogolaato. Haye, waa sax, todoba daqiiqo dhaafna waqtigeeni, laakiin waa caadi, waa kusoo daynayso. May wax kale ma odhanayo arrinka ninkaa Fuaad uu ka hadlay. Runtii waxaan aad ugu farxay Deeg Abwaan Deeg mar uu madal kaga hadlayay doodihii arrinkaa ku saabsanaa. Hadal wuxuu ku murtiyeeyey ninkaasi raggayagii deelay iyo arrimaha ku wada hadlayay ciil iskuma qabno. Ereygaasi aad buu aniga ii deeqay, wixii la odhanayo waqtigaasuu ku ekaa. Waxa aad iyo aadan u odhan lahaa Maxamed Deeq iyo inta hawshan ku tacalluqsan, aniga iyo nin Yuusuf Maansho la yidhaahdo reer Diridhaba oo suugaantana aad u jecel, waxna qora baa waxaan ogaanay fanaaniintu sida ay ugu heesaan iyo codka ayna soo gaadhsiiyaan iyo abwaanku wixii uu yidhi inay meelo badan wax badan u dhexeeyaan. Haddii aanu qofku qorin sidaa Maxamed Deeq baqirtay oo isagu qoraal uu leeyahay aan lahaynin, Maxamedow aad uga fiirsada, wax badan bay fanaaniintu qaldaan, wax badan bay dadka shacabka ee suuqa ku haya heesihii iyo maansooyinkii qaldaan oo ay ka maxaan ku dhahdaa xumeeyaan ama ay dariiqiisii ka weeciyaan. Intaas yar baan doonayay inaan kula wadaago oo ah in aad iyo aad loogu dhug yeesho meelo badan wax la weydiiyo, sidaa uu boodharina sheegay, dadkii wax ka qoray xilligii uu noolaa Allahu naxariiste si sixitaan loo helo. Waanad mahadsantihiin culimo raalli ahaada. Adi aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Gacmaad waxaan malaynayaa boodhari iyo Fuaado, gacmuhu ma kuwii horun ba? Waa kuwii hore wey, ka gudub. Hormeyna waxaan lahaa Fuaad. Anigu tayda waa tii hore. Okay, cisig. Waxa weeye horta way fiican tahay runtii. Ereygaa dambe uu yidhi baa maxaa soo gujiyey Yuusuf Xasan. Haldaana waa waxaweye arrinkan waxaweye in maxay horta runtii waa run dadkii hore markay wada hadlayaan ay wada gabiyeen ay wada maansoodeen, dee waxaweye ray bay kawda aragti bay haya ka hadlayeen iyago colaad shaksiyan isku mahay oo yamyamo maxaade iyo Hadraawi dalegistay yamyam iyo Hadraawi labada gabmaansay isku tiriyeen berigii May markii dagaal ka dhacay Hargeysa SNMT oo maxaa dowladdii siyaad bare labada maansooda si fiican u fiirsato, waxaad runta waa laba nin oo maxaaday qoriga isku qaatay oo dagaal galay. Haddana Hargeysa wada joogeen maxaaday 1992 oo iyagoo wada caadiyo wada noolo caafimaad qaba. Marka waa arrin inagay naga maqan oo markaad eegto imika markuu qofku hadlo uu qof ka hadlo waxa weeye qof kale colaad buu gashanaya. Waana aragtiya aynu u baahanay inu dib soo celinno, war aragtida waa isku diidi karnaa, waan isku kala duwanaan karnaa, laakiin marna kama tegi karno maxaaday waxa ugu weyneed dastalkeenu ah ama shan Soomaaliyeed dhe ama sa doonto dhoo waxbaa jira maxaaday dusha naga saaran. Marka erega laakiin erega aan aad u soo noqdo waxa weeye waa run erega ay u dheegiri waa sax, laakiin taariikhda in la sugo oo laga hadlo oo maxaaday la falanqeeyo dib loo soo celiyo waxay keensanaysaa inaynu wax fara badan saxno
aragti fara badan oo cusub keeno la wada hadli karo la wada degi karo la wada noolaan karo taasay keenaysaa marka aynu si madax bannaan oo xor ah u wada hadlayno taariikhdana in laga taga maaha oo maxaa leela sidii hore waa la soo dhaafay ereygaasa aad u gafa oo runtii waa ka soo horjeedaa in leela wixii hore waa laga tegey laakiin la sugo laga wada hadlo la yimaado way fiican tahay in badanna runtii waxaan jeclay in haldhaha maadaama aanta isbaranay أنتي يوم بدل حديد كانوا ينصحون دون إن شاء الله رحمة إن شاء الله نعم أعد بدل ما سنتها أعد بدل ما محمد هو إيه قاعد عطك عطك وان كقاعد ها ده الحين نحى بعضنا هذا مشكلة عادة كم مغري عادي واي ما قشان سوما كيف عمل كم مغري أرتا إن في أعداد بدل ما سنتها هاي إن واحد يربان كوكا بيايو على لوح مركو بالله بيدقون في أوقاتنا هدول اللي قاعد هبر يونس بيقول له شوي وقبرك قبي إسماعيل محوعة نيكي الأورنجي محمد فين مركو اللي أوقاتين كوا جماسية هي جماسية هو ديبين وذبتها ويسين هقو أجر عايش سيدانة أوقاتين بيقول له تكين ولا وراء ورفاء وراء ما قالوا وراء ده اللي بيقول له تكين يه وقبرك قبع تدكم معناها وحيل هاي الحرية أي قوة ده هضلان علاقة كمان ده حينين فكر بيسوي ده سنتي وين قد مغرات صناعيين وين نجح الكر صناعيين إن دكتي وحيسو تري يبا ولا لها وذقيلة يي أو وذشوا قبل ذلك لقبا إنك أن الأوجين بينا تري يين كلامنا وأن كل دفاع تما إن تقال كلام كتير صح مركا تاهر تيجي أساسا ندين إن هذورها بإدمو بحشرة مربدين على جيس تاعهم بي مواطن وحيس وبحيسة إن له بهاي كل ما ذا وكله وأن مر أحيان وأن لبع أحيان أد حن إلى حتى قيب كوات قيب لا قيب سدحان هلا قد يقول وهذا يصور سجلت هاي أما أسبوعي بمر أد بدلنا وأن نسكو برناي وأن اللوب بهاي فكرة أد بدلنا هذا عقام بدلنا بانكور صدق واحد بدلنا بهذا اللي يقول كردي ما هو أد بدلنا حسنت هاي نقول جمعنا مجة فوات اللي يريه أسوي في عن تايوه على قرية هادو تو قفكو نعدي بدلنا كرو ما كنت كلا كل كلمة على بدلنا بتحكي السينا يا aad baad u mahadsantay intina tooska zoomka uga soo qayb qaadatay iyo intina kala socotay social media kala facebook oo kala ba runtina uu ino duuban yahay barnaamijkaasi oo facebook ana live kugu jiraayo waa laga sii dhageysan kara waa laga sii qaybin kara si kala weyn u duubanay buugaasna waa sugeyna soo bixitaankiisa waxaan rajaynayaa kala duwada markabkiisa saaran yahay wadanka tagayo bandhigga reer jigjigana u diyaar garoobaan iyo waddanka kalaba dowladnimada mahadsantii dhamaantii aad maxamed khadar waan qaliyeenina waxaan daawan sheedan ku hambalyeenina hambalyeen waan kulayahay waad mahadsantahay kulliyiin ba dhamaan aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh wa calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh kulanti wanaagsan bay ahayd khayr badan ma shaa aad iyo aad mahadsantahay